inan kaligii baa ku jiray waxaan ahaayeen 15 inan 14 inan yaani 15 ka kibaad waxa lagu yiri ma gali kara seega joog wan joomay wan galay wan ku adkaystay wan galay wan dhameystay ayaan cali waxay u weyntahay 12 caruura uradii weeye halkana waxaan ugu tala galay ana hamigaasiyo markay tahay waan dhiganay baan ku dhawaayay galo janiskaasiyo iska soo dhigato waka iskuulkan dariska aan la nahayna uu neeraha ma galiyay moogta ee aad u timi inta ayaan baa wax hablaa markaa difcada ugu dambeysay ilaa difcadii ugu horeeyay wax hablaa inantaas arkay inantaas iyadoo soconaysa ayay ii tim oo fasalku caadi loo dhiganayo oo ku jiraan ardaydii waxa jira wax doonaya inaan qaybta adabka barto macaan waxay u kalifay ma mar walba ama fisher ka xumaato ama wayr yar hool ma yimaado mar walba nin baad u baahan tahay nimanka wax koreen waan fognahay waan soo soconaa mar aad sugiba karin baa dhici karta alxamdulillah anaga waa golaanaysa oo waliba guriga nagu caawinayso shaqada guriga weelka haday tahay saxaad haday tahay dee habla ama kulba wixii jooga mooyo wixii kale ay qaybteeda ka mid ahayd waxaa dhacday in imika halkii ayadu furtay buuggii ay furtay habla ee ahaa inay qaybta inamadu bartaan ay ka qayb galaan in lodkan hadda ku jiran ay laba hablooda kale soo codsadaan arag garaanba waxa ay la garab galay macalinkayga ilaahay ha taa barakeysa laban maxamednaaley tacliintuna qofku haduu ku yidhaa waxbaan baranaya dee kamaadkiisa kartid welina ma arag nin yidhaahdo waxbaan baranaya wuu yari hadduu jiran laakiinse qof dumaro ku yidhi waxaasan doonayaa inaan barto aad bay noogu yarad nogu cusbeeana inantaa ka horre mabaana arag hooyo ilaahay horta hadaaye waxay iyadoo anigu runtaa fiican ayaa min hore aan galay wuxuu igu carqalad bay igu noqotay oo igu adkato waxaan wax nimankiiba fahmi ilaahay maada baranaya maya iska da haddatana waxaa dhacda maalmo qaarnana tegiba maayeyga bada orodo adaaba fursad dhan oo dahab iyo haystee tag fursad wacan bay gashay iskuulka u gashay qaybtaa keerka gashay qaybtan aanu ku dhigaynay electricity-gana ay ugu gashay horseed ka tay oo maanta rag la galay itixaanka ugana soo horreeyay ayadu kaalin wanaagsan haddana kaga jirto oo igu aqoon badan tan kaga kalsoonayba intii ay isaxan lahayd ina san lahayd ayaan fursad u siinay inay ka faa'iidaysato soo ka soo barato ka waxaan inantaa leh horta aad iyo aad bay u mahadsantahay sida ay wacan ee aan googoyska lahayn maadaama aan maanta anigu koowahay labana ay daba taagayeen barina saddex iyo afariyeen ka badan baanu noqono imika suuqa marka aan tago kale waxa la odhanaya ma leerbad dhigataa oo maxaa leer kuu kalifi maa dawaarka baratid madaxan kale baratid mayay choicekaygay noqotay inaan barto sectionka iyagii electricity-ga dee guulboorta ka gaaray inuu inamadii hablo usoo raacaan wax dhibaato badan oo deegaanada hadda way kala soo kulantay way jirtay laakiin imika dhibaatada waan soo xalinayaa waan soo dhammaystirayaa maadaama aanay hore usoo dhicin gabadh electricity dhigatay ama aan gobollada somalilan lagu hayn aan u noqdo hormood hablaha somalilan fishti naga xumaata bakhtiisadii xumaata dee intii qof la dooni lahaa iyadun baa lalana kaalay ka shaqeey oga shaqaysa bal iyo bal leekar mar walba waan soo dhaweynaya hooyadan baday daba socoto le in anigana mustaqbalkayga ayahayga meel waxaan ka doonayaa inaan ka soo baxo in sidii aan u heli lahaa business ama aan qabto ama ha noqdo xirfadan ama xirfad kale ha noqdo xirfadu way fara badan yihiin ay ila garab gali lahaayeen ayagana mar labaad iyo mar saddexaad ba ka codsanay maana bartayga ga hadhin hay'adana insha Allah wax barakala baan ilaahay uga rajaynaynaayo hambalyo keen horta qalabka iyo waxa ay noo keentay ilaa intii iskuulkaasi furaa cid kale oon ka haynaa ma jirto keer boqol jeer oo mahadsantaa qalab fiican bay siisay dismasyadii bay siisay saacaddii bay siisay waxay siisay dubihii kalbadihii wixiiba way dhammaystirtay baraysada ayaregadaar ku dhejisana ma switchka ayaregu baarka laga baktiinaya haddii cilad yar ku timaada maanaa hagaajisan karana oo nin baanu doonani imikana ilaahay mooy dicidna uma baahna alxamdulillah waanu sidanaa cilmigii intan iyo inka badanna waan sii rajaynna.